go-aamo nabadeed ayaa laga soo saaray colaadii muddada dheer ka taagnayd deegaanka Buureed ee Shidan, taasi oo u dhaxaysay Beelo walaala oo halkaasi wada degaa, waxaana go-aamadaasi si wada jir ah u soo saaray xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland iyo guddida nabadeynta ee uu hoggaamiyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyagoona go-aamadaasi ka hor akhriyay madal ay ku sugan yihiin odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Shidan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo iyo xildhibaano ka mid a golaha guurtida Soomaaliland. Waxaan rajaynayaa tan inay ku dhammaato islaax iyo nabadgelyo. Wixii naga yimaada ee go-aamadaasi noqdaan waxaanu leenahay waa wax Ilaahay nagu alhaameeyey. Cidday ku qadhaadhaato iyo cidday u macaanaataba waxaanu leenahay ku samra. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxa uu naga soo saaro inaad ku qancadaan oo qaadataan. Uqaasha labada Beelood, waxgaradka raggii halkan ka hadlayey, sidii fiicnayd ee tullimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee saraax ahayd dacwadiina uga hadlayseen usoo wada dhammaynay baan horta marka koowaad u idinku mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadnaqlee. Waxaan u go'aaminay kow toddobada tobanka marxuum ninkiiba waxaanu ka xukunay 100 halaad oo mukhafafo ah, dhammaan aasaska oo dhan midkiiba $1,000 iyo furka waxaa lagu bixinayaa muddo 15 cisho oo ka bilaabanta 7 bisha oo maanta kuna eeg 22-ka bisha 3-aad 2020. Magta jifiyaheeda waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta 7 bisha 3-aad kuna eeg 7 bisha 6-aad 2020. Magweynta waxaa lagu bixinayaa muddada jifida la kala qaato 6 bilood ka bacdi kuna eeg 7 bisha 12-aad 2020. Dhammaan dhaawacyadaasi waxaa lagu xaqayaa waqtiga jifada la kala qaadanayo 15 cisho ka bacdi. Waa dhaawacyadoo dhan. Dhammaan hantida labada dhinac u kala caddaatay waxaa lagu bixinayaa muddada jifida. ceelasha biyaha sida ku cad xeerka biyaha qaranka xeer number 49 2019 qodobadiisa 19-aad 21-aad iyo 22-aad waxaanu hay'adaha ku shaqada leh faraynaa in ay la wareegto dayactirka ceelasha maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha iyo qaybinta iyadoo la fulinayo xeerka biyaha iyo xeerosyadiisa hoosooyinka. Maadaama labada hoosooyinka ah lagu dhisay si wadajir ah oo shaqsi gaar ah ahina yeelan waayey, waxaanu ka garanay in aan waxba laga soo qaadin dhulka. Markaanu aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadiisa 12-aad farqadiisa 4-aad iyo 5-aad iyo 6-aad iyo qodobka 18-aad farqadiisa 1-aad, markaanu aragnay xeerka maaraynta deegaanka xeer lamba 97-2018 qodobkiisa 5-aad iyo 6-aad iyo 7-aad iyo 8-aad, markaanu aragnay xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta xeer lamba 96-2014 qodobadiisa 7-aad farqadiisa 1-aad iyo 2-aad iyo qodobka 8-aad farqadiisa 1-aad, markaanu aragnay xeerka gobollada iyo degmooyinka xeer lamba 23-2020 qodobada 11-12-13-14-aad. Sidaa darteed waxaa sugnaatay magaalada qadiimiga ahayd ee Waqadiriyo oo ah halka fooqu ku yaallo. Sidaa darteed waa in 1 kilomitir galbeed loo raro lana magaaliyo taa hore. 2, waxaa sugnaatay magaca Togga Shidan inuu yahay halka ceelashu hadda ku yaallaan. 3, waxaa sugnaaday deegaankii hore ee qadiimiga ahaa ee garka Galweyta in ay tahay meesha 2-aad ee degsiima ahaan loo degi karo. 4, in dhammaan dhulkaasi u dhexeeya labada degsiimo xagga badda xiga ay tahay xoolo daaqeyn loo siman yahay lagana samayn karin degsiimo, cishiimo, beero iyo wixii la mid a. 5, in dhulka munaafacaadka ku yaalla inta u dhexaysa labada degsiimo in daaqa iyo biyaha iyo macanta iyo in looga wada faa'iideysto si isku mid ah si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shareecada Islaamka. 6, kala xadaynta xuduudaha gobollada iyo degmooyinka waa xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo kaashanaysa wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee qaabka farsamo u soo geli karaa. 7, dabagalka iyo fulinta go'aanadan waxaa leh maamulka gobolka Sanaag. Geestooda qaar ka mid a madax dhaqameedka labada dhinac ayaa sheegay inay qaateen go'aamada laga soo saaray colaadda deegaanka Shidan. Waa qaadanay dhinac ayaga xukunkii soo baxay, waanu ku qanacsannahay. Intii annaga waajib nagu ahay aanu dabada iska raacin karnay xigtinimo iyo wax kale oo wanaagsan ummadu ku noolaadaanana dhinac ayaga diyaar bay ka tahay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhammaato.
وانا جارسين يا وين مغلي يا جوان كهذا نيجا عليه إن شاء الله وح شرع الدرة أنا كجيت شوي من هذا نعبر شقفنا شرع يوم بنو مرينا وبالله توب أنا جوا قاعد أنا حكمك بيشة تنقرب سرع وحي كدمنا إن لقو ضرو وحاسين أي أي بسلاذان وعرين تاسو أي فشو أي سيت هاي أنا هذا الدمبي يلان سيدا جوان كوسو بحنا بنو قاعد أنا ragani mada iyo magacsheegashada ma ay ku jirtaa in go'aanka la qaato aniga ku hadlaya magaca garxajis go'aanka waa qaadamay een go'aanka laga soo shaqeynayay muddo waxa jada shidan halka maanta go'aankiisa la sheegay waa qaadanay aad waxaan u mahadcelinayaa ragii ka soo shaqeeyay gudoomiyaha gobolka guurtida gudoomiyaha maxkamada maayirka everybody oo ka shaqeeyayna ilaahay baa ka ajirsiinaya sida aynu qaadanay inuu ku fulo waxayna ay ka tusay way sheegeen inkastoo ay ku qarcan iyagu baxd maxay tahay galabka kale ee nuux mar aniga ugu mahadnaqaya aan ma wixii dulka mise wixii dhiga wixii fur iyo dhig iyo dula waa gaadna ugu dambeyntii bada saabka gobolka sanaaga ayaa sheegay inay arintani tahay mid alle subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo iyadoona sidan oo kale hore loo soo afjaray colaadii deegaanka ciriyaan shirkii waa inoo xidhmay nabadiina waa inoo dhacday ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen inagu hadeeyo way dhici jirto way ahay marka gar la rido dhinac qanca iyo nimaan qancin labadaba way yeelan jirta gar waa siday u dhacday laakiin annagaana laga rabaa maamul ahaan inaanu laqsiino daadajino qodobkay ka hadlayaan u fadhiisano la fadhiisano u jilcino annagaana la rabaa waana nagu waajib sidaa u sheegteen baan annana u qaadanay sidaa u sheegteen baan u qaadanay waxbay nagaga xumaan maayaan dhammaantii waa idin mahadnaqayaa maantaana idinka farxad madan idinka arrintii baa inoo dhammaatay dhammaantii waa idin mahadnaqayaa insha allah wixii dhimana waa isla dhammaynaynaa haddii ilaahay idmana waxaan rajaynayaa culaysyo badan baa jira furka wuu culus yahay la doonayaa hantiga kale maqani waa culus yahay iyada lafteeda waa u dhugma leenahay iyada lafteeda waa u dhugmaleenahay haddii ilaahay idmo waana idinkala shaqaynaynaa ka dowlad ahaan sidii arintaasi ay ku islaaxi lahayd cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka caalamiga c b a magaalada ceergaabo